walaalayaal waa mahadsantihiin haddana mar kale aad baan ugu faraxsanahay maanta daanyar inaa imaana oo maaragtay tol baan nahay walaal baan nahay waxaa la isku haysto siyaasin hadda maxaa waaye waa waqtiga iday leedahay shantii sanaba dad baa soo hawoon tolka loo imaan waa la bari waqtigiisuu dhammaan ninka lagu ku guulaystana uu ku guulaystay kii kalena dantiisu usa qabsan sasaa maa jiridin waa unta abtaan waxaan ila sheegaya annaga waxaan doonayna waa dowladnimo dowladnimadan inila sheegin waxaa waaye waa intaadaso aada sheegteen sidii looga bixi lahaa unbaa dowladnimo looga bixi karaa dowladnimadan inila sheegin waxaa waaye nabadgelyada hadda sheegayseen oo rabtiin inay wax nilagal qabto biyaha seyto aada sheegayseen meeshanayto k w s ta aad sheegayseen madaxda inay xil iska saarto oo arrintaa seyto wax ka qabato school fees ilmaha in laga bixiyo ilmaha in dhalinta shaqani lagu abuuro waa intaa un dowladnimada inila sheegi inta haddii na haysanin haddii dowladnimo meesha ma jirto inta haddii la haysanin dowladnimo meesha ma jirto waxaan kale niilasha sheegi waa iska filim oo niilo dhidhigaayo muhiimadda waxaa waaye ninka madaxda wuxuu garan karaa baahida meesha jirto inuu tolka dhex socdo ee ummaddii soo doorata uu dhex joogo uu mar walba uu maado uu mar walba ka hadlo arrimahooda uu weydiiyo warbaahidina hayso maxaa dhiboo jiraa intuu wax nii gaaray intaas waayo madaxda laga rabo madaxdan markay dadka dhex socoto ee u maato yay garan kartaa mase dareemi kartaa baahida meesha ka jirto baahida meesha ka jirto markaasay dareemi kartaa waxayna dareemi kartaa inay markaasayto wax ku bixiso wax ka qabato markaasay garan kartaa baahida kale haddana jirto markaasayto marka walaalayaalow annaga waxaan doonaynaa inaan dowlad cusuban dhisno dowlad innikana aa ka faaiddiin annagana aan iga ballanqaadno horta col sida imaamada sheegtay col wax uu faa'iido uu leeyahy ma jirto soomaali baa 30 ilaa 40 sano isaysataa oo colka ka dhaafeelaa waxaan isku dayi haddii mas-uuliyadda aan helo oo kursigaa ku fadhiiso wax iga kaan xiga ma jiro baahidani hayso dhibkani jiro anigana way hayaa un haddii maanta tolkaygii lalaayo anigana meel aan seexan mali maanta anigana way ugu dhici tolkaaseyto dadkaa jiiraan muhiimadda waxaa waaye sidaad ku weli laheedeen nabadgelya waxay nagu qaadataba inaan nabadgelyada aan dhalinno waa laazim waa maajib farsamo badan baa jirta nabadgelyada lagu helo isdaafaca waa xaq aad leedahay inaa isdaafacdo haddii lagu dulmaayo inaa isbaalkayso waa waajib islaamiya adig ku saaran inaa isdaafacdo hadday nagu qasato inaan isdaafacno waa isdaafacaynaa haddaan nabad dhalin karnona waan dhalinaynaa soo saa maha hataa haday nagu qaadato xooleen inaan siin hata nimanka inaan iska hongayna inay nasoo baalkaynin waa xal iyadana soo saa maha marka insha allahu taasoon ka shaqaynaa waxaan ilaleehay deeqo waa faafi niilarari mise deeqo waa shiiri shuftaa tihiin waxaas wax ka jiro ma waxaa iska kambeynu waxaa iska siyaasi ninka siyaasiga waxa maaragta meesha iska taaban sifo wax hadda lagu sii raraaca maaha wax qasidna maaha inaan ahayn shufta inay ahayn aniga waa ogi inaad daaficiisiin aniga waan ogi soo saa maa un soo dalkayga meeshan ma degno inuu isdaafacaya aniga waan ogi marka in dhib ma jiro meel aan niil marka insha allah walaalayaalow waxaan ka qabanaynaa baahida hadda aad sheegteen inaan k w s nimankaasayto annaga xafiiskaa isticmaalayno awood dowladda isticmaalayno nimankaas sidaa niga badbaadin laheen waa niga badbaadinaynaa haddii nagu qasabto hata qaraanka niga gura inaan garab niigu noqono hata wixii haddii aan dowladda kari weyno wixii annaga dowlad baan nahay xoolo waan haynaa xoolo dowladeed baan haynaaye inaan hata taa garab niigu noqono markii k w s ayni qabato sidii xoolaha nilaga soo bixin meesha looga soo bixin lahaa annagana falkeeda inaan galno xoolahanayto waxay u baahan yihiin abaaro xun baa waddanka soo martay oo dowladda aan ka rabna garab anigana waa ogeyna garab jirin dowladeed uu jirin waqtiga iyada abaaraha ay dhaceen xoolahaasayto inaan nigu gargaarno mar walbo inaad maata ku anfacdaan xoolahaasayto ayaga inaan daawo nii siino takhtariin meeshan aan nii dhigno takhtariin xoola aan xafiisa dowladeed inta ka furno xafiisaha dowladda inaan inta ka furno meeshan xafiis dowladda uu jiro word administrator nin la dhiibaa la rabaa inuu inta fadhiyo ee dowlad yar haysto
oo ku socda midda xoolo dhaqatada oo ku saabsan biyaha, ku saabsan tacliinta dhalin ilmaha yaryar. Intaasaytu inaan xafiisahooda inta ka dhisno gaawaari dowladda leedahan inta ay joogto baagan iyo duurkan iyo scot iyo waxaan uu wareegto oo markaad u baahatiin daawo aad qaadatiin gaaridaasayto ay dadkaasayto nii soo duraan inikoo hadda shiiyo xoolo dowladeed uu yihi anigu isticmaala dowladdaasayto hadda ilaahay raali ka noqon ilmahana inaan school fees niga bixino waan organized familyaalkan inta badan dugaydii cismaan baha awoodaan dadka inay school fees ka bixiyaan, primary ka bixiyaan, secondary ka bixiyaan, university ka bixiyaan, inaan xafiiska dowladda aan leena aan isticmaalno aan garabnigu noqono taa iyadana waa ballan. Waanaga ballamahan faraha badan waa niilasha sheegay, waa ka cajisaysiin inaan hadda zaaid nigusii mashquulimaan, laakiin dhabta waxay tegi markii kursiga aan ku fariisanno geedkana qaraaro hoostiisa aan soo fariisanno aan ka adulaahi raalli ka noqdo aan ku wada xaaltanno aan ku heshiino warbarigii sidan baana tiri KWS ba waxa naga tiri inaan KWS taa sidaa nooga xalin lahayd hata ininka xalka inuu naga imaado sidan iyo sidan iyo sidan baan xalku heli karnaa nimanka KWS booranta colka naga haysta sidan iyo sidan iyo sidan baan kaga heli karnaa waa mid idinka hadda naga imaan karto nabadgelyadan aan ku dadaalna annakana aan garab nigu noqono waxaa ballame sheeganay oo soo sheegnay oo soo sheegnay inaa muhiimadda waxaa waaye tolkeenna inaan garab istaagno markay garab nooga baahanyihin abaara hadday nagu dhacaan inaan garab u noqono cudur xoolo hadduu dhaco meeshan inaan garab u noqono haddii KWS di qabato inaan garabuno hadduu colni soo wajiho inaan garab nigu noqono taa waa ballan aan qaada hadii ilahay raali ka noqono marka hadalku niguma sii badinay daanyeere waa mahadsantihiin safaro kalaan sii qoobnaan magaalooyin kalaan rabna inaan ka qudbayno iyadana waana nigu soo noqon sidaa sheegteen anoo laba gaari saddex gaari wato kabtan waan fadhiisanayna waan wada hadlaynaa waan kurada weli waan baryayna waqtigeeda waa weli innikana nimanka siyaasiga waxbay inigu qurxinayeen innika waxaa ogaateen siyaasiga iyo innika xiriirka naga dhexeeya waa nin aa shaqo siisay adigana maxaad u siisay inuu kuu adeego soo saa maaha mise wax kalaa u siiseen ninka shaqaalaha ninka asoo doratan maxaad u siisiin mise maxaa u siisaa kuwa inuu ku shaqaysa maho waa dan un waxa kale ma jiro waxaan kale uu guusha sheegaya meeshan baa ari ku raaci jiray meeshan baan sidan ba ahayd ree abtigay waa inta degan ree abey waa inta degan waxaa adi shaqsi waxaa shaqsiyan asaga duu meeshan xoolo ku raacanay kuwii soo raacanay soo saa maa marka adiga maxaa waaye muhiimka inaad la xisaabtanto shantii sanabo war shantii sano sidanaan kuu dhiibay sidan baa la yidhi adaana tiri sidanaan nii samayn wixii aaw ma ka soo baxda kama soo bixin soomaho hadiba kaas ijaarka duxoolihiisa xoolahaada uu si fiican u raacay maxaaseeli uu tegi soomaho aawa un saas annaga ijaar baana ijaar annagaana shaqo nii soo doonana soomaho wax nairobi iga yari miya mise gaarsi iga yari miya jira meeshan oo kaala madax noo noqo yiri ma jira soo ani isma keenin soo shaqo ma dada-anay haddii shaqada daa i siiso haddaan ka soo bixi waayo maxay waa galbanun walaalnimada way jiri walaal baan nahay siday tahay waa un saas un waxaan kale iska dhaafay ninki geel baan meeshan ku raaci jiriyo iblow baan meeshan hiladan baan dhici jirniyo kan bay ahayd raabey baa inta degan hirdeedey baa inta deganiyo waxaa adiga dantaada maaha adiga waxaa waaye ilmaha school fees iga bixi waa itir waan kaaga bixin soo ani hadda nima dhihin haddaan ka bixin waayena soo ma galbanay nabadgelye aan ku geeni soo nimaana haddaan keeni waayo kw qabsata dee wax ka qaban waayena soo ma galbasho maho shaqada oon saasu xariirka naga dhexeey waa intaa un soo niman kale lama soo dooran jirin inta ka hore soo inta lagama dooranin soo may dhicin eh egay maqnaayeen intay shan sane ay maqnaayeen ay kursiga ka maqnaayeen may nagu soo noqdeen asagoo haddana kursi doonin buu na imaansamo ambaa niila imaanun shantii sane uu maqnaa aa walaalnimadu sheegay eh shantii sane xilka uu ka kace aa walaalnimadii la sheegay meelahan xoolaan ku raraaci jiray maxoolay ku soo raac eh muu meeshan imaado uu tolka dhex socdo ma jirto soomaho waxaan filim baa nila dhigaayaa waxba kama jirto walaal waa la yahay wax dhibow jiri ma leh waxaa isku haysatiin xil baan kuu dhiibtay waa ka soo bixi weysay ma ka soo baxdaa shantaada sanawata kuradaadi ma ka soo bixi weysay ayaa iska galba adigana inta ha noo ahaato soo saa maaha madaxda sabab ku doorta waxaan siyaasiga nila sheegay waa dan war dan baa haysaa ii gud adaan mas-uuliyadda kuu dhiibtay matamise maaha
هذا كمان ويسد أنت كسر بيه ويسد هذا كباوي إني كمان اللي جوبتها واحد كده يزيد مركز زيتو تعرف سقال كوران فرسان اللي سيشرعه سقال كريدة سقال كتعرف لما كي جارتو إني ككرة كريدة هذا أم اللي يزيد ده قو بلمحن عصوان وقاعد إنه عاد في رسين إنه سحقية وكسر هاي وإنك هديد بقى هديد بجر حد لما جر حد لما جر حد لما قبتين ميا فلدان يرقى ما قبتين ميا ما قبتين بيلان مدين بيلان مدين حسبك ده ما جرى بركة هدي هذا قتيم إنه في عني بيتن أوني قبين إني كم بيني جوك دهنا سوسا ما تشرعون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.